siib ahaan anigu 800 oo leena iyo wixii agabkii aan iibinayay baan ka carara beeda ma wada briska aad baa go'ay waxaan magaalada ku lahayna waa labada briish kii xudunta hada waliba dhaawacana maanta ligliganayaba 4:00 saacadood la soo dhaafay waxa dooxan soo maray dad aad u xog weyn oo saameyn ku geystay magaalada Hargeysa sidan muqataa waa dhismayaal dudumiyay wadaadku waxaan u korgalnay isla markaasina saakan u kalahnay inaan soo gudbino khasaaraha dhabta ah ee roobkaasi ka dhacay goobtan aan ka suganay waa goob ka mid ah meelaha uu khasaaraha soo gaadhsiiyay roobkii 2012 ka dhacay magaalada Hargeysa dadyagu ku sugnaa waxay noo sheegeen in hantidooda yimaadeen ciidamada dantamiskeed leed waxbay soo badbaadiyeen anaga nooma yimin goobteeda nooma yimin malaan arag wax gargaar iyo wax hay'ad iyo wax dawlad ka socotoona alaan anaga kuwa halka laba kaloo ka dambeeyo xagga intersomtaagteeda mashiinka riigaada marka arkayso isna baaba dirka lagu istaaray iyo baabuurti meesha baabuurta halkaa taagan oo qaar badan soo dhigay waxa caawimo ama gargaar ama sidee tiina ila ma noo ka caabay ilaadeenoo waanu kacin maanu kacin waan yara saashano dadka dhabarku naga soo dhirbaaxo biyiba cagaar naga dhacaa waan dareen markaa waanu yacni walaa hanti walaa fulaan walaa adduun walaa waxba midnaba xiin mucaamaryaha iyo maxaa wixii meeshaalay halkan 12 sannood baan seexanayna intii ilaa 12 gaarsiintan ka seexanayna wixii aan ku urursanay hantidii waxa yagii casr dheer buu bartaa kala baxa ayaa roo ayaa daadkan ina qabsada roobna dusha wuu naga hayay hase ahaatee daadku halkan uu nagaga soo booday markuu nagu soo boodayna waxa weeyaan mas-uulkii meesha joogay markaa waa nagu qayliyo ka kacab uu yiri cidina wax ma ay haleelin maryo lama haleelin gogol lama haleelin waxaanu haleelay ma jirto hantidii dadku xitaa haduu lacag yar yar iyo sarifi haystay wixii haystay waa ka yaaceen siib ahaan anigu 800 oo leena iyo wixii agabkii aan iibinayay baan ka carara naftaydu maan kala baxa oo halkan yaalo goobtan yaalo markaa aan barkanaad oo damacsanaa inaan dee suuqa u iibgeeyo rabadaana ay ahayd oo dee afurka bacdigiisa iyo waxaan iibgeeyodii waa ka cararay oo dee suuqan ka gala waa ka carara waa badbaadin kar waaye haa naftaydu maa la carara nin waliba saasun buu hayo naftiisun buu la carara mas-uulkii meesha joogayna markaa ay joogayna dee wuu ku qayliyo wuxuu war ka yaaca meesha sidaasaa lagaga yaacay agabkii meesha yaalay iyo alaabadiina dee wuu gurtay waxaan loo wax laysu keenkeenay weeye maanta laysu soo ururiyey maanta laysu keenkeenay waxaanaynu arkaynaa oo waxaanu dooxa ka soo gurayno maanta kiilihii mahradan yar waa isjixan jira dadka danyarta ah ee suuqa maaragtay ka xamaasha xamaalinta iyo kaaryoonayaasha iyo ayaa siixan jiray haa dadka danyarta in maaragtay siixan kariin arbiyooyinka waaweyn 5,000-4,000 baanu ka qaadi jirnay deenaad waan isku danaysan jirnay dee baska iyo howlaha yar meel kale ma qaban jirin marka muddo dheerna imika deena badqab baanu iska ahayn ilaa 2004 iyo daar soo maray marka aan maanaan ahayn laakiin imika dee qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo yimi qadarkii marka mahradda waa sidaa arkaysaan dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaantood uu ka badbaadiyay dee maanta wanaaga geegada fadhina dadkii danyarta ahaa ee meesixan jireen haddii meelo kale qaban lahaayeen dad maaragtay dowladda shicibka waxaan leeyahay waxaa go'ay 15 waxaa daay roob waaweyn daad aan biryaha iyo biryaha soo marin oo xawliyaha soo maray markii horena biriishku u dayana dayacaadii hore u dayana waxa ugu sii darsantay dayacaad kale marka xuduntii dhameyda caasimadda ee u kala talaabaysay labada daamada biriishka aad baa go'ay waxaanu magaalada ku lahaynaa labada biriish kii xudunta hada waliba dhaawacana maanta ligliganayaba waxaan leeyahay marka shicibka dowladda walaalkaa inuu qaadka siisanayna iyo waxyaabaha kale siisanayna horta bal aynu waddankeena ku hagaajinayno biriishkeena ku hagaajinayno lacag iska soo ururino oo biriishka dowladda iyo shicibka inaga wada jirnaa aynu biriishkeena dhisanayno waxa uu qabanayo bulshada soo noojeedaan waa biriishkii 2015-kii tan ismiisa la taagay hadana qabiyoobay ari wada ka inta laagay marka koys kastan aynu ku joogno oo hadana argay caasimada wadanka Soomaaliland ee laba biriish sheeganaya ee wadan marka munaasib fiican dhamaaha iyagoo gaadiidkiina ay bateen dadkii danyartaha iyo masaakiintaha iyo wuxuudina ay saudi yaciin marka baaq waxaanu dareeray madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi in uu dadka deentay dadku soo gaarsiiyo waxyeelada inkastoo nimcaha Allaah keenay tahay in uu waxi u tari karo uu u taro waayo in Ilaahay quraanka isku yiri inna mu'miniina ikhwa ummada muslimiinta dhan waa walaalo marka waxaan Muuse Cabdi Xamse Talxa telefishinka madaxa banaane Star magaalada Hargeysa.